أربعة بشهر رمضان أي كوتاي وحن سفر كني شلي أها متقنا حلقانك كسي وضني deegaanada ka xigo koonfurta degmada Bandirley saaka waxaan soo aadnay deegaanka Moqor marka waxaan sii marinay ciidaha tabaalaysan oo abaartu ay saameysay oo degan wadada geesiheeda hadda waxaan joognaa xaafad kamid ah xaafadahaasi oo runtii ay joogaan dad sheebaba oo runtii Ilaahay xanuun u keenay Ilaahay xanuunka ka qaado marka waxaan rabnaa inaan ka warsano xaaladooda iyo xaaladda abaareed iyo xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin adeer magacaaga حسين بلي حسين محمد سهل عبدي هي حسين واسدي أنا برنامجك كسرني dadka walaalaha in maartay aan soo wareysano dadka walaalaha ee muxsiniinta wax bixiyo in aan runtii u gudbata codsi bari ka waran xaaladda marka abaareed xaaladdu aad bay noo haysaa xoolaha waa naga liitaan baraago waa naga maran yihiin annagu waa jiranahay waa kaas intee qoystiin hadda qoysaska aad tiri dadka waa wada jiran yihiin Ilaahay cudur noo keenay aad tiri cudurku wacdaha u yahayaaba oo toban reer waa garanaya waa gartaa toban reer waa garanaya waxaan garan waa badan yihiin cud ma yara intee qof ku joogtaan cudurkaas hadda sheegto Ilaahay keenay dhacdhiciyaha intee qoys waaye waxa tobanka reer baa intee qoys intaan ku joogtaan hadda halkan waxaan ku joognaa afar qoys baa ku joogtaan afar qof baan ku nahay afar qof oo xanuunsan miya halkan Ilaahay xanuunka ka dulqaaday afar qof abaaraysan afar qof oo abaaraysan oo jirin baa halkan ku haynaa waa gartaa oo Xuseen Maxamed Xuseen Maxamed miya Ilaahay caafiya leenahay marka walaalaha muxsiniinta ee samafalka ee Soomaaliyeed ama deegaanadan ama dadka ay ka dhasheen maxaad gaarsiinaysan oo leedihiin dadku waxaan gaarsiinaysaa in liidano meesha Ilaahay xaq Ilaahay kama leeyahay laakiin xaq aadane bakliidana waa jiranay baraagtu aan naga maradahay argu aan naga bukaa iyo abaar baa haysta cuntada xaggeeda sidee tahay cunto ma haysano mise gacuna yigalay ayadina la arko bishii barakaysaneed baa maanta kow ah marka sidee soonka waxyaalaha uga soo baxdaan soonka ma jiraan oo ma haysataan ma haysano waxaan uga soo baxnaa soonka Ilaahay baa naga soo binkilay ma haysano waxaan galeeyahay ma haysano Xuseen sidaas uu sheegay kugu warramay ayuu xaaladiisu tahay marka waxaan ka codsanaa walaal asaga iyo afar ilmood oo dhalay oo yiri cudurka dhaadhiciyaha la yiraahdo oo buuqaba marka afar qoys oo kala xiran hadda inta meesha degan aan isugu nimid marka walaalaha muxsiniinta dadkan ka dhashay iyo walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee wax bixiya waxaan ka codsanaynaa in ay u gargaaraan walaalahaas oo waxa ay awoodaan ay la soo magaciisiyobaan cid kasto oo ay aaminsan yihiin ama cid kasto ay ku qanacsan yihiin ay ugu soo dhiibaan oo gacan ay wixii ay u soo dhiibaan ay soo gaarsiiyaan gacantooda ay soo gaarto walaalkaas dhiban lambarku suu sheegay waa 38 eberhal 38 eberhal lambarkaas kala xiriiri kartaan cago saddexan baa ku qoran soo magacayga ku qoran waxa ku qoran Gahayr Maxamed baa ku qoran Gahayr Maxamed waa adiga maahan miya waa isla adiga miya magaciisa saddexan baa ku qoran agaas kala soo xiriiri kartaan hadii lambarkaasi cid xiriirkiisa awoodana waxa kala soo xiriiri kartaan qof kasto oo aaminsantiin oo degmada Bandirley joogo ama gobolka Mudug joogo walaalahaasna in la caawiyo ayaan rajaynaynaa lana gacan qabto adeer waa ka soo baxnay buushkan ku jira ku xanuunsan yahay marka afarta buush oo kale oo noloshay afarta qof oo kale xanuunsan mid buushkaas ku jira asaga dhalay midna wuxuu ku jira buushkaas kale halka gurigaas kale ay ku jira labada halkaas waa laba qol waaye marka halkaas laba qol waaye laba qof oo ayuu xanuunsan ba ku jiro waxa dhan waa isku qoys marka waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiinta degdeg inay uga soo jawaabaan bil barakaysan baa lagu jira waxay noo sheegeen oo runtii anaguna indhahna ku aragneen in ay maartay ay xanuunsan yihiin ayna jirto abaar baahsan oo cunto la'aaneed marka walaalaha